aanu ku bilowna ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, laamaha amniga ayaa la sheegay in howlgal ay ka sameeyeen halka ay ku soo qabteen haweeney isqarinaysay oo la sheegay in magaalada Gaalkacyo ay ku guursatay haween iyada oo iska dhigaysa inay tahay qof rag ah. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi laamaha amniga ay gacanta ay ku soo dhigeen kadib markii ay ka shakiyeen dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka booliiska ee magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay haweeneydan ay ka shakiyeen laamaha amniga isla markaana ay joojiyeen, kadibna baaris lagu sameeyey kadib ay ogaadeen in ay wadatay baastoorad. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay horey ay u soo guursatay dhowr dumar ah iyadoo oo isticmaalaysay ama iska dhigaysay qof rag ah. Sidoo kalena waxaa taliska booliisku ay sheegeen in ay isticmaalaysay xubinta taranka ee ragga oo macmal ah. Tali saacaddu markay ahayd 10:00 barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo, oo aad arkaysaan Deeq la yiraahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yiraahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaan hubaysan, oo magaaladan muddo badan dhex maraysa iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisa Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeedadii iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaan noocadii ciidanka booliiska haween baa ku jira, baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexda ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyeyna waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa la sheegay in haweeneydan ay waqti dheer isku qarinaysay isla markaana ay guursatay dhowr dumar ah, iyada oo markay dambana laamaha amnigu markii ay gacanta ku dhigeen ay soo dacwoodeen haween badan oo sheegay in ay horey u furtay. Inta lagu soo yadeeyey waa wejida dumar baana qofka waxaan watay dukaan baa leeday, dukaankan ku waardiyeysta meel go-aan meel gandara ah, qofna kuma dilaalo qofna wax kuma yeelo. Gabadhaan gabar cunug iyo iyadaba nafteeda halligaysa baan gurigeyga keenaan. Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa dhacdadan maanta si weyn looga hadalhayaa iyada oo baraha bulshadana lagu faafiyey sawirada iyo qalabka kale ee ay isticmaalaysay haweentan. Senator u dhashay Nigeria ayaa ka digay in la aqoonsado Somaliland ama qayb kasta oo ka go'da dalka Soomaaliya. Sida warkan aanu ku faahfaahinay, senatorkan oo kale la yiraahdo Shaahid Aneey waxa uu sheegay in isagu awoosan aqoonsanayn in Soomaaliya ay kala go'o isla markaana maamulka ay weliba dadka Soomaaliyeed ay yihiin dowlad qura. Senatorkan Shaahi waxa uu sidoo kale u sheegay in dowladda Nigeria oo kuwa uu sheegay inaysan aqoonsan maamulka Soomaaliland weliba cid kasta oo ka go'da dalweynaha Soomaaliya. Senatorka oo la hadlayay qaar ka mid ah xildhibaanada dalkaasi waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay dal xora isla markaana ay yihiin shacab wanaagsan oo qura. Waxaana uu sheegay dowladda dalka Guinea iyo weliba dowladaha kale ee Afrikaanka inaysan aqoonsan cid kasta oo maamul sheegata oo ka go'da Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadalkan senatorka u dhashay dalkaasi Nigeria Shaahi waxa uu soo baxaya kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in xiriirka u jirtay dowladda dalka Guinea isla markaana maamulka Soomaaliland ee dowladda Guinea ay sheegtay in xiriir wanaagsan ay la sameynayso isla markaana ay aqoonsatay maamulka Soomaaliland. Heshiisyada dhinacyo badan taabanayana ay la saxiixdeen maamulka Soomaaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa shalay waxay isugu yeertay dhammaan safiirada dowladaha wadamada shisheeyaha u jooga gudaha dalka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay tahay Soomaali qura isla markaana safiiradu aysan loo ogmaday oo keliya in arrimaha dalalkooda ay ugu wakiil noqdaan dalka Soomaaliya.
madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa kadib markii booqasho dhowr cisho qaadatay uu ku tagay dalka dhacaq galbeedka qaaradda Afrika ee Guinea halkaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya maalin ka hor ay ku dhawaaqday inay xiriirka ay u jirtay dowladdaas madaxweynaha ay Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa soo dhaweyntiisu waxa ay aad uga duwaneed tii hore ee marka uu tago qaar ka mid ah dalalka caalamka marka uu ku soo laabtay Hargeysa lagu soo dhaweyn jiray boqolaal shacab ah ayaa la arkayay oo ku sugan albaabka hore ee garoonka iyo qaybaha magaalada kuwaasoo u taagan soo dhaweynta Muuse Biixa Cabdi oo ah madaxweynaha maamulka Soomaaliland sidoo kalena qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed hoggaankooda ayaa iyaguna ka qayb galay soo dhaweynta madaxweyne Muuse Biixa Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay go'aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay Guinea waxaase uu sheegay in dowladda federaalku ay tahay mid un iska hadlaysa oo aan waxba ka bedeli karin go'aamada dalalka caalamka الحمد لله رب العالمين. إلى أن سبحانه وتعالى ما أنزل الله من الله وكل في روحه من شرع الله محمد. محمد عليه الصلاة والسلام أمد أهل السودان والدين والشودان والبنية تلك. وحرم هذا قد أعطى ما شاء الله سبحانه وتعالى. تشعر كله يدرك كله في الجنة. وحرم هذا قد أعطى ما لنا. برياش قرنك يحسب الله قرنك. أو إلا بالله ما كان يحسب الله سبحانه وتعالى. madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixa Cabdi ayaa safar shaqo waxa uu dhowr cisho uu ku tagay dalka dhacaq galbeedka qaaradda Afrika ee Guinea halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyay waxaase intii uu ku sugnaa halkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in xiriirka u jirtay Guinea oo markaasi ay sheegtay dowladdu inay ku xadgudubtay midnimada iyo madaxbannaanida dalka Soomaaliya isla markaana waxa ay ka soo horjeestay go'aanka maamuuska aadka loosa aadka u sareeyay ee Soomaaliland madaxweynaheeda loogu soo dhaweeyay dalka dhacaq galbeedka qaaradda Afrika ee Guinea. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka baaqday shir lagu saxiixayay heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika ka oo ka dhacay dalka Niger sida warbixintan ugu faahfaahinayo Xuseen Washington. hogaamiyaasha Afrika ayaa maanta waxay kulanka midowga Afrika ee AU da kula yeelan doonaan caasimadda dalka Nigeria ee Niger si ay qarinka ugu duugaan heshiiska ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika. madaxdu waxay kaloo ka wada hadli doonaan khatarta dhanka amniga iyo xiisadaha muhaajiriinta qaaradda Afrika. gudoomiyaha ururka midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu sheegay in daqiiqad taariikhi ah noqon doonto markii ay 15 waddan oo xubnaha ka ah ururka AU da maanta ay qarinka ku duugaan aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. kulanka madaxda Afrika ku leeyihiin caasimadda dalka Nigeria ee Nijami ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah laga bilaabo maanta oo xada ilaa iyo berita oo isniin ah. tirada hogaamiyaasha dalka Afrika ee ka qaybgalaya shirka Nijami ayaa waxaa la sheegay in aysan
kuwa da dhamaystirneen kontan iyo shanta xubnood ee hoggaamiyasha qaarada Afrika balse heshiiska la saxiixayo waxana uu u baahan yahay in ay ansixiyaan ugu yaraan 22 wadan oo Afrikaan ah heshiiskaasi ayaa waxa uu imaanaya kadib markii muddo 17 sano Suudeen wada xajood oo ugu dambeeyay la dhameeyay wada xajoodkii ugu dambeeyay ee lagu dhameystiray qodobada heshiiskaas dhamaadkii bishii Abriil sanadkii la soo dhaafay dhinac kale wasiirka wasiirada ganacsiga ee dalalka Afrika waxay ku heshiiyeen in ay aaga ganacsiga xorta ee Afrika uu dhaqan geli doono bisha July ee sanadka soo socda ee 2020ka ugu dambeyntii dalalka Benin iyo Eritrea oo kiya ayaa la sheegay inay u baahan yihiin in ay saxiixaan heshiiskaas. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa uu ka daahfuray carwada bandhigga boogaagta oo halkaas ka qabsoomaysa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta waxa uu ka qayb galay maalinta koowaad ee daahfurka bandhigga carwada boogaagta ee Kismaayo. Madaxweynaha ayaa mid waxa uu u dul istaagay buugaagta lagu soo bandhigayo waa buugaagta lagu soo bandhigayo oo munaasabadda isagoo oo qaar ka mid ah qoraayaasha buugaagta ka gudoomay buugaag ay markaasi qoreen waxaa kale oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe oo hadal waa halkaasi uu ka iibsaday qaar ka mid ah buugaagtii la soo bandhigay. Madaxweynuhu waxa uu kale oo markaasi goobta uu khudbad uu ka jeediyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha bandhigga isagoo oo sheegay inay aad ugu faraxsan yahay in isagu uu goob joog uu ka noqdo carwadan oo ah tii saddexaad oo ay hirgelinayso madasha maankulan. Carwada bandhigga boogaagta ee Kismaayo waxa uu soo amray baa layiri waxaa soo maray marxalada kala duwan waxaana markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Kismaayo 12 waa 22ka bishii waa 2017kii aan iraahday waxaana markii ugu horreysay lagu soo beegay maalinta afka Soomaaliga waxaana kasoo qayb galay 15 qoraa oo ka kala yimid Muqdisho, Hargeysa, Garoow, Nairobi, Canada iyo waliba meelo kale oo dalka dibaddiisa ah iyo waliba gudihiisa iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoba ayaa sheegay in burburkii dalka ka dhacay kadib uu saameyn weyn uu ku yeeshay afka Soomaaliga iyo qorista buugaagtaba dad badan oo Soomaali ah sidaas daraaddeedna waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in dib loo bilaabo bandhigga carwada buugaagta oo qoraayaashu ay ku soo bandhigi doonaan maskaxdooda iyo waliba cilmiga ay leeyihiin. halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Dalsan Muqdisho. imika akhbaaraadkii dibadda Iran ayaa sare u qaadaysa xaddiga bacriminta uraniumka laga farsameeyo hubkan nukliyeerka. dowladda Iran waxay maanta shaaca ka qaaday inay bilaabeen in muddo dhowr saacadood gudahood ay ku naaxiyaan uraniumta in ka badan 3.67 boqolkiiba u dhigmaysa heshiiskii caalamiga la saxiixday sanadii 2015kii. afhayeenka hay'adda atomikada Iran Behruz Kamalvandi oo maanta saxafiyiinta kula hadlay caasimada dalkaasi Tehran waxa uu sheegay inay u diyaar garoobeen in saacado gudahood ay bilaabi doonaan heerka cusub ee bacriminta la gaarsiinayo in ka badan 3.67 boqolkiiba. waxaana intaa ku dareen kormeerayaasha British ee la tusi doono heerka lagu kordhiyay bacriminta uraniumka ee nukliyeerka. taasi ayaa kusoo beegmasay iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu dhigiisa Iran Xasan Ruuxaani halay sheegay walaaca xoogale laga qabo khatarta heshiiska nukliyeerka ee dalkaas Iran. labada madaxweyne qadka telefoonka ku wada hadlay waxay isku raaceen in shir wadareed ay isugu yimaadaan bishan July 15-keeda dhammaan dhinacyada khusaysa heshiiska nukliyeer ee Iran si looga badbaado khilaaf kale. ugu dambeyntiina uu Iran 12 qof ayaa ku geeriyootay weerar isqarxin ahaa oo ka dhacay dalka Afghanistan. dagaalamayaasha Taliban ayaa waxaa la sheegay inay weerar loo adeegsaday gaari miinaysan maanta ay ku qaadeen dhismo ay sirdoonka dalkaasi ay ku leeyihiin caasimadda gobolka Qasni ee bartamaha dalkaasi. weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay 12 qof halka in ka badan 95 qofna oo kalena ay dhaawacyay kasoo gaareen sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda iyo kooxda Taliban.
حسن رازا يوسفي او مركز حبين كترسن قبل كاسي ايا وحا وشاقي ان ويرر اسخرحن اهالا لبكسدي لسمها سردون او كيا لا عاسمد قبل كا قساني سركال كا اوهالي اما اوهالي دولد افغانستان ايا وحا وشاقي ان غرحا سي لقو دلي لقونا داو اي حمنا كترسن هي اد سردون كا قران كا ان دي استلوسو قابيو أفايانكا أروكا داليبان زيب الله مجاهد أيا وحا وشاقين إن أي كدن بيون ويرر كاسي كون الدلين توبنيو كتر سنا سراكيشا سردونك إدل كاس وحانا وهذا الكيسة وحانا ويرر كاسي ودعي حلي إرقوين ككلا سعداء دولد أفغانستان يقوحد داليبان شروين أوغا سعداء عاسمة دالك قدر إدوها سي مركاسي لوسا أفجرام دايال كاسي ديد يتوان سنجر سدي أولي كسعداء أفغانستان.